إنا لله وإنا إليه راجعون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحن هل كان تعسي ودريا لما شهددي كبحضي قعنتا كوا آن ويري كرنو إنا يهين أبناء جهنم أما عيالكي نارت كوا يهين وحاكلون كنتي أو إلهي سبحانه وتعالى ويدينينا إن أبو قردائيو إنتا كود أو عانتي دادك الصوماليات إنتا كود ماتي ويراركي أي سوق آذين أبناء جهنم وشهدو إلهي إذن كيس وحانا إلهي أبرينا إن إلهي أقبل الشهادة دا قويسسكي يا قرابة دي أي كجيريو دينا وحان لنا هاي سمري إيمان الله إذن كسيو وحان إذن لو ذاقينا حنونك وحان إذن لو ذاقينا مرقدة هي تيران يضا كوانا وعمينا إلهي إذن كيس وحي أنت هاي دم بداف وحان إلهي وبرينا عافما دق دقين إلهي السيو وحا حقيقة تدك الصوماليات إني أغادان ننكي عمر بن الخطاب دي رضي الله تعالى عنه عثمان بن عفان أمير المؤمنين دي النورين دي رضي الله تعالى عنهما الله بضب إنو سنعيق الدينين وحاوية اللهي وعلى بخي يرميدون إنا ندورنو أنك إيا الشباب إيا مقع الصحدة إليهين وآه إنا إيهين عيالك النارته waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaan laakiin islaba noolaan karno waxaan rajaynayaa sida shacabka Soomaaliyeed go'aanka ugu gaaray dawladooduna ay ku hoggaaminayso inay isdhaafiyaan inaan isu dhaafin doono dulqaadkiina inuu dhamaaday ayaan rajaynayaa waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bawaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeen sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan caruurtooda walaalahood hooyooyinkood iyo aabayaalkood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waxaad tihiin mujaahidiin dhaba waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan ilaahayna jihaadkiina haydinka aqbalo intiinii ku shahiidayna waa shuhado inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ayay ku dhaawacmeen waxaan rajaynayaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u booga dhayo waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo haddii uu ujeedku yahay in dadka la niyad jabiyo haddii uu ujeedku yahay in shacabka Soomaaliyeed ee goostay inuu heeriyada abnaa'u jahannam ama ciyaalka naarta iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo taasi ma soconayso Soomaali go'aan bay gaadhay waxay ka socotaa heeriyadooda in la iska dulqaado galmudug waxay ka socotaa Hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ka mid ah waxayna si dhab ah uga bilaaban doontaa meelo badan oo kale waana la iska xoreynayaa ilaahay idinkiis mar alla markii ay xukuumaddu u soo jeesatay in ay gargaar u fidiso dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la daalaa dhacaya markii ay xukuumadda Soomaaliyeed u soo jeesatay in ay gaarsiiso biyo iyo dawooyin iyo gargaarka kale ay u baahan yihiin ayaa waxay go'aan ku gaareen ayaguna inay ku mashquuliyaan in ay dadkii la badbaadinayay inay ayaga laayaan marka waa gacan wax badbaadinaysa iyo gacan wax dilaysa keeba jihaada waxaan rabaa inaan halkan ka sheego
dowladda Soomaaliyeed xukuumadda Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad ayadoo gudanaysa mas-uuliyaddaas dadkeeda ka saaran. waxaan booqday isbitaalada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba. ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qariixii jimcadii dhacay, ee kuwo kale, dad Soomaaliyeed oo kale oo caruur ku jirto, oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin ayagana waa ku darnay. waxaana sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo u howlgelaynaa caawa laga bilaabo sidii dadkaas dibadda loogu qaadi lahaa ee loogu soo dhaweyn lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. waa waajibka dowladda, waana ku dhaqaaqnay insha allah, waana ka shaqaynaynaa. ugu dambaystii waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan cadowga siday isugu celin lahaayeen, u midoobaan siday isu xorayn lahaayeen, u midoobaan sidii aysan sida ay haddad sameeyeen aysan mar dambe u dhici lahayn. waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballan qaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso mas-uuliyadda inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso. lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay u dhaco. qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. waxaana gudan doonaa Ilaahay idinkiis inta tabara, meesha ugu dambaysa ayaana gaarsiin doonaa. cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis inayna mar dambe nagu soo noqonin. mar kale waan u tacsiyeynayaa dadka agoontoobay, kuwa rajoobay, iyo kuwa runtii ku adimo iyo luga beelay, intaba waan u tacsiyeynayaa. waxaana idin leeyahay waa niyadiinna insha allah khayr u sheega. kii dhintayna waa shahiid, midka dhaawacmayna waxaa insha allah aan rajaynayna Ilaahay dembigiisa ku dhaafo. aad iyo aad aad u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 fariin qoraaleed ah. ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.
كفرحي إيل كاغاس حابت هذا يقراب دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور رأي إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.